Anka sare ee xisbiga kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ku soo dhaweynayay taageerayaal iyo siyaasiyiin ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Taageerayaashan oo deegaan ahaan ku abtirsada galbeedka magaalada Burco ayaa sheegay inay ku soo bireen xisbiga kulmiye. Haldoorka taageerayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa goobtaasi ka cadeeyay sababta keentay inay ku soo biraan xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye. aniga oo ka mid ahaan jiray asaasayaashii ama halgamayaashii runtii waqtiga dheer la soo kifaaxay xisbiga wadani isla markaana aakhirkii ku qanci waayay siyaasaddiisa iyo qaabku u shaqaynayo una soo digarogtay xisbiga kulmiye. xafladdani waxay jebisay xuduudihii uu dhigtay xisbiga wadani ee uu ku xeeray galbeedka magaalada oo runtii in badan ku naaloonayay ama isugu sheekeynayay inay yihiin xuduudaan cidi jabi karayn. waxaanu caddaynay xuduudeennii waxaan leenahay dadku mabda bay ku raacayaan, dadka qabiil laysku raaci maayo. waasaa kulmiye ma nihin, kulmiyaan nahay, kumaanaan raacin qabiil. waxaanu ku raacnay mabda'yagaan ku raacnay. ninkii cadhoonaya iyo ninkii kaleba midna ku raaligelin mayna mabda'yaga iyo siyaasaddeeda. waxaan leenahay ishii bugtay baa ku bikacso mucaarad meel hore unooga soo saari waayey. xaafid baanu hoos tagaynaa, ku kalsoonaada dhayntaa wadataan, hana quudaraynina. warsooma siino xisbiga kulmiye sawdka, war madaxweynaha cusub sooma doorano waa muuse bixiye. waxaan leeyahay garabkaa walaaladii ah ee wadani wax colaadu meesha yaallaan ma jiraan. waxaynu samaynaynaa inaynu tartanno, tartankuna waa xalaal. qof waliba mowqifkiisa meeshu doona ayuu ku cabiraya. walaalayaal xaflad la soo shamiro oo keliya la soo buuxiya ujeeddadeennu maaha. ujeeddadeennu way ka fogtay. ujeeddadeennu waxa weeye inaynu codkeena ku hubsanno oo aynu dooranno xisbigaa waxqabtay, xisbiga waxqabadka ee ninka maanta soo socdaana insha allahu tacaala uu waddadii qaadi doono. waanu inoo qoray qorshihiisiyo uu caddeeyey. waxaan u sheegaynaa maanta in beesha halkan joogta ay jabisay gidaarkii qabyaaladda una guurtay geedigii dimuqraadiyadda. gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mujaahid maxamed kaahin axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda cabdicasiis maxamed samaale, wasiiradda wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland cismaan saxardiid cadaane ayaa u mahad celiyay taageerayaashan ku soo biiray xisbiga kulmiye, waxaana dhaliilo kala duwan u jeediyeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani. dalka kulmiye cayb badan laguma yaqaano, ceebayn badan laguma yaqaano, dalka dumaya laguma yaqaano, dalka rogman doona laguma yaqaano. natiijada aqbali mayno. kulmiye miyaa lagu yaqaanaa? natiijada aqbali mayno laguma yaqaano. maxkamadda ma aqoonsanin, kulmiye laguma yaqaano. komishanka ma aqoonsanin, waxaa kulmiye ma lagu yaqaanaa? waaye hadda anigu cid lagu yaqaana arrintaana sheegiba maayo, dee dadkaa sheegi doona. hadda waxaan aad ugu faraxsanahay runtii maanta inaan ku soo dhoweeyo galbeedka Burco, inaan maanta anoo ku soo dhoweeyo xisbiga. aad baan ugu faraxsanahay. waxaan soo dhawaynayaa maantaan halkan ku soo dhawaynayaa mujaahid cabdiraxmaan iyo mujaahid axmed yuusuf oo maanta ku soo biiray xisbiga oo runtii gidiganba aynu ku soo dhawaynay xisbiga. waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. xisbiga wadani waa laga sii socdaa. ragsi xaaji cali maxamed ayaa hogaamiyaa baa leeyihi. oo cirra muxuu noqonayaa dee markaa galbeedka Burco wuxuu caddaynayaa oo ay xisbigoodii reerkoodu waxaa uga soo wareegeen. waxay doonayaan nin dalkan difaaca, nin farmaajo u jawaaba, nin farmaajo la hadla, nin xabadda u soo galay, nin mujaahid maxamed kaahin oo kale ah. mujaahidnimadiisaan cabdiraxmaan ku soo dhawaynaynaa, qiimaha uu leeyahay baan ku soo dhawaynaynaa. baaxadda iyo taageerayaasha maxaanku dhahdaayey taageersan baan ku soo dhowaanaynaa. xusbigaan ka wada mid nahay, taladiisaynu ka wada mid nahay, arrinkiisaynu ka wada mid nahay. cabdiraxmaan rooble cabdilaahi, cabdiraxmaan trike, Kalson TV, Burco.